السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waxaa jiray laba nin oo beeraley ah daris ayay ahaayeen oo labadooda guri waa iska soo horjeedeen beerahoodana way isku dhagan yihiin wayna isku maseeri jireen beerta way wada falan jireen markuu mid ka baxo kan kalena waa uu ka daba bixi jiray oo isku mar ayay shaqada bilaabi jireen mid kastana ninkan soo daba kacay wuu ku xumaan jiray oo qalbi jab ayuu ku ahaa shaqada uu haayana ma uusan jecleen oo wuxuu jeclaa keligiis inay beerta u baxdo beertii ayay abuurteen ninkastana beertiisii way u baxday laakiin mid kasta wuxuu ka xumaa ninka kale saaxiibkiisa beerta u baxday way isku xanaaqi jireen oo iskuuri jireen mid ayaa fakeray waxa uu ku fakeray inuu beertan baabi'iyo waxa uu tagay oday sixiroola ah wuxuu yiraahday ninkaas beertiisa inaan baabi'iyo ayaan rabaa odaygiina waxa uu yiraahday sixir ayaa lagu sameynayaa xayawaan ayaa isku bedelaysa kadibna adoo xayawaana beertaas baabi'i sidoo kale kii kalena asagana wuxuu ku sidii saaxiibkiisa u fakeray oo wuxuu u tagay habar sixiroolaya wuxuu u sheegay waxa uu rabo isagiina waxay u sameysay sixir waxay tiraahday caawo inta xayawaan isku bedeshid beerta dhan eber ka dhig marka meesha degtid saacada yar ayaa haysataa midkii beertii uu tagay wixii hadduu isticmaalay dameer ayuu isku bedelay beertii ninkii dariskiisa ayuu ku raftay kii kalena asagana isla habeenkii ayuu tagay oo sidii ayuu isku bedelay wuxuuna ku raftay beertii ayuu ku raftay labadoodii iyo beertii baabiinaya iska hor imaaday oo laba dameer suuradoodii kala wato way isdirireen oo waagii ayaa ku baryay si isku leynayeen dadkii xaafadda ayaa waxa ay arkeen laba dameer oo beerta isku dirinaya markii ay soo aadeen beerihii aad iyo aad ayay ula yaabeen wayna ku soo yaaceen waxa ay damceen dameerahan aysan aqoon meelay ka imaadaan in ay kala celiyaan oo ay kala fujiyaan laakiin waqtigii ayaa ka dhammaaday oo labadii dameer waxay isku bedeleenba labadii nin dadkii oo arrintii aad iyo aad ula yaabay ayaa nimankii canaantay oo waxay dhaheen maxaa idinku kallifay waxyaabaha in aad ku kacdiin ayakana markay fashilmeen inay sixirkoodii fashilmay hoos ayay iska fiiriyeen dadkii ayaa lahay hadda ka xabxaabiya niman beerta u baxday ayaan beertii way baaba'een labadoodii waa heshiiyeen waxay dhaheen iyo sida dadkii haddaan u noolaano oo xaasidnimadaas ka daayna maxaa ka baxaayo kadibna sidii ayay ku bilaabeen waxayna heleen farxad dadkiina way ogaadeen in labadoodii ay heshiiyeen waxay noqdeen laba qof oo aad iyo aad isugu kalsoon isaga dhow wada sheekaysto awalka hore meeshii ay ka baxayaan ayaga oo isxasdayo oo isximinaya oo qofba qofka kale yuusan beerta kaa hor aadin kaa hor shaqeen ayay u wada bixi jireen laakiin markaan way iskiciyaan war hebel waan baxayaa ma i raacaysaa ayay israacayeen kadib beertii ayay tegayeen labada beer si wada jir ah ayay uga shaqayn jireen kadibna waxay noqdeen laba nin oo aad iyo aad isugu kalsoon beerahoodiina beero waaweyn ayay noqdeen markii ay iska daayeen xaasidnimadii ayay bulaaleen oo dad hanti leh beerahoodii barakaysan yihiin tuuladana laga jecel yahay ayay noqdeen marka halkaas ayaan kusoo idleynaynaa marka halkaas waxaynu ka qaadanaynaa xaasidnimada marnaba in aysan faa'iido lahayn wax aan khasaare ahayn oo xaasidnimada laga dheefayo ma jirto ileen qof xaasid ah ma bulaalo horaa loo yidhaahday markii hore waxay ahaayeen niman busaaradaysan oo beerahooda u bixin oo had iyo jeer iskhasaariya mararkaana waxay noqdeen niman asiidooyin aad iyo aad iyo aad u waaweyn leh waxayna ku gaareen wada shaqaynta iyo kalsoonida wax wada shaqayn lagu gaari waayeyna kelinimo laguma gaaro halkaas ayay nooga eg tahay qisadeenna وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى